ayaan habane waa muwaadinad Soomaaliyeed oo dhalatay kana soo jeeda gobolka Gabiley waxay ka wadaa gobolka nidaam dhirigelinaya kobcinta adeegyada bulshada sida hagaajinta bilicda kor u qaadista nidaamka caafimaadka iyo waliba in kor loo qaado tacliinta iyo aqoonta uu qalinku hagaayo ayaan habane takhasuskeedu waa hanaanka caafimaadka waxayna si mutadawacnimo ah adeegyo uga fulisay isbitaalada iyo xanaanooyinka wajale Arabsiyo Kalabayd Gabiley iyo waliba deegaanada ku xeeran gobolka iyadoo qorsheedu ahaa inay kor u qaado adeega caafimaadka si bulshadu uga faa'iideysato ayaan habane waxay maanta si tabruucad ah ay hawlgal lagu sifeynayo geedka garanwaaga iyo qoondada ka sameysay isbitaalka TB-da ama qaxada ee magaalada Gabiley si bilicda isbitaalka kor loogu qaado hawlgalkan ayaan habane horkacaysay waxa gacan ka siiyay dawladda hoose ee degmada Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada waana arin ay mahadiyeen dhaqaatiirta ka hawlgala isbitaalka TB-da waxaana ugu horeyn u mahadceliyay ayaan habane maayorka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi isagoo ku tilmaamay geesiyada dadkeeda soo xasuusatay wuxuuna sidoo kale qurba joogta ugu baaqay inay ku daydaan oo ay mashaariic ka fuliyaan gobolka cagaaran waxaanu joognaa isbitaalka TB-da Gabiley halkan maanta waxaanu ku soo afmeeraynaa ama aanu ku soo gabagabeynaynaa mashruuc runtii tusaale mudan oo muddo laba wiiga guud ahaan gobolka Gabiley ka socday mashruuca waxa gadwadan ka ahayd ayaan habane wuxuu ahaa mashruuc si mutadawacnimo ah ay ayaan aqoonteeda iyo xirfadeeda runtii kula wadaagaysay bahda caafimaadka ee gobolka iyo guud ahaan dadweynaha reer Gabiley mashruuc runtii tusaale wanaagsan ah oo aan ugu talagalay inuu tusaale noqdo oo looga baahan yahay qofka soo reer Gabiley aan ugu talagalay runtii inuu ay ama qurba jooga ha noqoto ama qodaal jooga ha noqoto inay tusaale noqoto mashruuca runtii ayaan baa bilowday ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo ayaan waxa ku timi runtii fasaxeegii caadiga ahaa dalka muddo laba wiig oo isu xigta waxay howlo mutadawacnimo ka waday gobolka khaasatan qaybta iyadu takhasuska u leedahay caafimaadka hadday tahay isbitaalka Wajale hadday tahay isbitaalka Gabiley General Hospitalka hadday tahay isbitaalkan TB-da inuu joogno hadday tahay xanaanooyinka agaasima isbitaalka TB-da Dr. Mustafa Xasan ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay isagoo uga mahadceliyay dardarta qiimaha leh ee ay la soo gashay gobolka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aniga Dr. Mustafa Xasan Umar agaasima isbitaalka TB-da maanta waxaan halkan mahadnaq weyn ugu jeedinaynaa ayaan habane oo hormood ugu noqotay isbitaalkan in laga guro tiin aad uga baxay intii dalka lagu jirayba hawshaas waa hawl weyn oo culus tahay taasoo isbitaalka inta jeho ee uu leeyahay intiisa badan tiinkaasi u haystay oo waxa weeyaan inta wajahada hore ee baan taaganahay way banaaneyd saddexda wajahadooda kale tiin iyo garanwaa ayaa isagala baxay taasoo markaa waxa weeyaan hawl culus tahay ayaan waxay dhaqaajisay hawsha waxay tilmaaniyo hormood u noqotay inay si mutadawacnimo reer Gabiley oo dhan mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dadkii kale oo dhan inay dareensiiso inay hawsha gacanta ula tagaan oo ay qabtaan ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley ayaa ku bogaadiyay gabadhan mashaariicda kala duwan ka wada gobolka Gabiley wuxuuna ku tilmaamay shakhsi ku sifuday waxqabad ay bulshadu baahi weyn u qabtay Dr. Saayan oo iyaduna maanta hawl ay bilowday maantana gabagabadeedii aynu ku sii macsalaamayno waxaan filayaa ayaan waxay waqtigeedii qaaliga ahay fasax ahaa ay soo qaadatay in ay ficil iyo karti iyo aqoonba wixii ay ku qaban karayso inay kaga qabato mihnadeeda iyo ta kale ee ah xooggeedaba runtii waxay tustay waqtigeedii qaaliga ahaa ee fasaxa ahaa in ay mutadawacnimo ugu shaqeyso dadweynaha ku nool gobolka Gabiley runtii waxay kasoo shaqeysay oo waqtigeedii hurtay isbitaalada Wajale iyo Kalabayd iyo Gabiley iyo xanaanooyinka ka howlgala Arabsiyo iyo Gabileyba runtii waxay kaloo sida mutadawacnimo uga shaqeysay oo ay tustay in ficil ahaan loo qaban karo in wax la qabto
isku soo wada duubo ayaan habanay waa haliyeeyad mashaariic badan ka fulisay gobolka oo soo xasuusatay dadkeeda waxayna door biday in halkay ka soo jeedo ay wixii kaankeeda ah u qabato xagga qurbajoog badan oo ka soo jeeda gobolka Gabiley ay ka cagajiidayaan in ay gobolkooda Gabiley wax qabad u sameeyaan fadlan haddii aad tahay qurbajoog waxaad ku dhiirataa ayaan habanay oo kale oo isku day inaad gobolkaaga wax dib ugu soo celiso si kor loo qaado adeegyada dhaqan-dhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawl Hareri, shabakada wararka ee Gabiley.net magaalada Gabiley.